Washanta bisha May sanada 2022 waxaan ahay Cumar Guux qodobada wararkaan idin kugu yeenana waxa kamid ah in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamada lagu celiyay saacado kama aysan soo wareegan xabado ayaa dib u bilaawday oo dagaalka halkiisa ayuu ka sii soconaya duqad degmada Jowharna waxa uu ka digay inuu cudurro ka dhashaan biyaha iyo wasaqda dhexeegaaga gudaha degmadani Jowhar gaadiidleyda dhowsamareeyo cabasho ay ka yihiin maamulka magaalada gaadiidleyda aadan magaalada Muqdisho oo boosteeyeen cusub ka sameystay meelo kamid ah degmadani Jowhar waxaan dhamaan ugu baaqayna beelaha walaalaha inoo nala dhashi inay si nabad ah waa suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle baaq nabadeed ayuu u diraya dad ku dagaalamaya deegaanada Maandheere iyo sidoo kale Daymasan caalamka waxaan idin kugu heenaa madaxweynaha wadanka Eritrea siyaasa fawarkii oo gaaray Suudaan kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda wadankaasi ciyaarii kama marna Champions League waxa la ciyaaray kuwa caawa la ciyaari doono isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabeynaa dagaal beeladyo ka dhacay gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Beledda Nuur oo hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ku baxay masuuliyiin kala duwan oo isugu jira kan gobolka Hiiraan taliyaha qaybta shanaad guutada waa taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo gaaray deegaanka Beledda Nuur oo hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dagaalka ayaa labada beelood ay u dhaxeeyay waxa isgaarsiiyeen qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyt Cusmaan ayaa sheegay in xabad joojin rasmi ah la gaaray oo taasi lagu joojinayo in labada beelood ay qasaarooyin kala duwan oo intaasi ka sii badan ay isgaarsiiyaan mar uu ka hadlay arrimahaasi waxa uu yiri in beelahan heshiis nabadeed oo weliba xabad joojin ah ay ku gaareen qaybo ka mid ah Beledda Nuur waan garanayaa marka hadhaad jiro waxaan idin leeyahay halkan maanta ilaahay horta iimaanka isku gasho ilaahayna shidada haynaga xadido ase xadidi kareen halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay sida ay caddeeyeen odayaasha iga horreysaba labada jifo labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xugufta kala gaartay in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamada lagu celiyay ay ka yimaadeen ayaan waxgaradkii iyo culimadii labada dhinac odayaashan ku heshiiyey waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan saacado kama aysan soo wareegan waxaa dib u bilowday dagaalkii labadaasi maleeshiyad u dhexeeyey waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dagaal mar kale ka dhacay halkaasi waxaana odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay ka soo saareen baaq ku aadan in dagaaladaas la joojiyo maadaama uusan xal lahayn wiil uu ku dhinto mooyey uusan wiilna ku dhalan waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka warbaahinta la hadlay in xabadaas la joojiyo xabad wiila ku dhinta ma wiil kuma dhasho waxaan rabnaa baaqayna wuxuu ku saabsan yahay inay joojiyaan dagaalka bilaa shuruud wax wada hadal lagu dhameysan karana inay dad ay ku leynin dadna ay ku baabi'inin waxaan baaq dheer ugu diraynaa inay joojiyaan xabada shuruud la'aan inay joojiyaan walaalaha iyaga waxaan ka codsanaynaa inayna dhiig daadinin inaan ka mirad keenno arintaas iyada nabadana lagu dadaalo dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho xabad waxay tahay waa soo aragnayo in si wax badan aan ku soo jirnay walaalaha waxaan u sheegaynaa inay xabada joojiyaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay kuwaasi ahaayeen oo baaqaasi nabadeed u diray beelaha ku diriray deegaanka Bacdo Nuur oo markaasi ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan duqa degmada Jowhar ayaa fariin ama baaq waxa uu u diray shacabka ku dhaqan gudaha degmadan waxaana uu ka digay in cudurro ay ka dilaacaan wasaqda iyo biyaha dhexyaala wadooyinka waaweyn ee gudaha degmadan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay dadka ka shaqeeyaan waxa loo baahan yahay in beri laga fogeeyo carada tuurka laga dhigayna waa in laga qaadayo wadada iyo biyaha ay maraan sababtoo ah roobkii iyo haddii webigii haddii isku kaashado waxa imaanaya dhibaato fara badan marka webigiina waad arkaysaan inuu dildilaacayo meel walba biyo ay ka socdaan isgudbi biyaha ka gudbaano biyaha aad isku xirayso ee maaragtay gurigaaga ku xiran walaalow ka dhaaf carada aad ku shubtay waa waxa carada biyaha agtaada ku xiray ee biyaha aysan kaaga gudbaynin waa caradii aad ku shubtay ama diriskaaga uu ku shubay waa in cara shubkaasi iyo meesha biyaha carada lagu daadiyey laga fogeeyaa
waduqa degmada Jowhar Saalax Muudi iyo kaasi aha markan hadii aynu eegno isla wararka dagaalada beeleedka ah ee ka dhacay qaybo ka tirsan dowlad goboleedka Shabeelle deegaanada Daymasame iyo sidoo kale Mandheere waxay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Shabeellada dhexe oo howeliba hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Shabeelle waxa maalmi ugu dambeeyay ka soconayay dagaal hal beel u dhaxeeya waxana ka kala imaanayay odayaasha dhaqanka iyo beelaha halkaas ku diriray odayaashood in dagaalkaas la joojiyo beelaha reer ama Shabeelle waxay ka mid yihiin beelaha jireer weyne waxana ay baaq u direen beelaha halkaas ku diriraya iyagoona ka dalbaday in colaada la joojiyo suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle suldaan dhire Muhammad ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in beelahaas dagaalka ay joojiyaan maadaama ay yihiin hal beel isla markaana ay ku dirirayaan qaybo ka mid ah deegaanada Daymasame iyo sidoo kale Mandheere halkan waxaan baaq nabad agdareynaa walaalahayna beelaha shiidlo oo ku dirraya Mandheere ina waxigiisa walaalayaal waxaan leenahay joojiya haddana beelaha reer Shabeelle aad iyo aad aan u xunahay oo ma ogolin magacayga waa Sudan dhiire Sudan Maxamed Sudan Nuriyow waxaan dhamaan ugu baaqaynaa beelaha walaalahayna nala dhashay inay si nabad ay ku joojiyaan wada hadal lala galo wax kasta xal kastana wada hadal lagu dhameeyo haddaba waxaan baaqdaas codteer iyo codgaal u direynaa walaalahayna hooyadayna aabahayna ay dhaleen waaye ina waxaan rajaynaynaa aadna u rajayn doonaa in kuwa warkayna maqla inaad noqon doontiin oo wada hadal lagu dhameyn doono oo wixii hore u dhacay nabad ay lagu wada hadalana odayaasha warkooda la maqli doono aad iyo aadan idinka mahadcelin suldaan dhiire Muxamed Nuuriyow ayuu kaasi ahaa suldaanka guud ee beelaha reer Shabeelle oo baaqaasi nabadeed u diray beelaha ku diriraya deegaanada Daymasame iyo sidoo kale Mandheere oo ka tirsan gobolkan Shabeellada dhexe galmudug hadii aynu eegnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi waxaa roobabkii ka dhacay saameyn ay ku yeesheen isku socodka dadka iyo gaadiidka gaadiidleyda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ayaa baaq u diray duqa magaalada Dhuusamareeb iyagoona sheegay in canshuuraad laga qaado wadooyinkana burbur xoogan uu ka muuqdo waxaana ay sheegeen in xilligan maamul uusan ka shaqeynin maadaama ay sheegeen in wadooyinka qaar dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan xilliga roobabka ay yimaadaan hal cagaf hal gaari gacan hal iska rogo meel ay weli ku rogeen ma jirto ama wada ay furmeen mid laga xiranta maahan waxna ma furmeen waxna hore uma socon maamulkan hadda waa la bedelay saan jecelahay in la bedelo la rabaa waana la qaadaa maamulkan la qaadaa mid kasta ay maahadi maamul ma jiri sheegay waxa u sheegaynaa inay arintaas ay naga joojiyaan dadkii magaalada aanahay dhalinyaradii waxaanu ku taageerayna wax walba wax qabanaya meeshaan maamulka degmada wax ay ka qabanayaan male kuwa waxay iska jirteen bangigii jidka la mari jiro taraafikadii meel furan male waddanka dhan xaafadada ay wax xiran yihiin waa dhiiqo meel aan ka marnaa weyna maadaama aan deegaanka nahay caalamka haddii aynu eegnana siyaas afawarki madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa isaga booqasho uu ku joogo waddanka Suudaan waxa uu kulamo kala duwan ka wadaa deegaanada iyo sidoo kale caasimada dowlad goboleedkaasi ama dowladda waddankaasi Suudaan mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ayuu kulamada la qaadanayaa waxaana socda dadaallo Suudaan iyo sidoo kale Eritrea ay kaga qayb qaadanayaan nabadeynta waddanka Itoobiya oo colaado ay ka dhaceen gaar ahaan waddanka amaba ismaamulka Tigreega oo dowladda federaalka Itoobiya ay weerar ku qaaday wararka ciyaaraha hadii aynu eegnana caawa waxaa la ciyaarayaa Champions League hase yeeshee xalay waxa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Man City iyo sidoo kale PSG habeen taariikhi ah ayay u ahayd kooxda kubadda cagta ee Man City laba iyo bar ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain caawana Champions League waa la ciyaarayaa kooxaha ciyaareen waxaa ka mid ah Chelsea iyo Real Madrid afar saac oo buura ah ciyaartooda soo geli doonta oo daqiiqado kaliya ay nagaga harsan yihiin gabi ahaan gambarka ayaan u wada dhigan doonaa aniga Cumar Guuxa ayaa wararka caalamka soo saaray halkana idinkala socodsiinaya dhanka kamerada waa saaxiibkay Abuukar Cali Cadaabe intaynu ku kulmi doono warkankii sixigan waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.